kusoo dhawaada warka subaxnimo caalamsida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe share gombeelka furo daa wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo arbaca qodobo xasaasi ayaa inoo soo socda fadlan nala joog fadeexad culus oo soo wajahday cali maxamed geedi ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ahna la taliyaha madaxweyne farmaajo dhanka siyaasadda qaramada midoobay oo ku eedeysay cali geedi inuu ku been abuurtay magacooda jaamacadna ku furtay islamarkaasina uu doonayo inuu ummadda soomaaliyeed iyo dhallinyarada lacag aad u fara badan kaga dhaco qaramada midoobay ayaa ku eedeysay cali maxamed geedi inuu ku been abuurtay magaca qaramada midoobay islamarkaana uu jaamacad been abuur ah magacooda ku furtay sida uu afkiisa ku sheegtay afhayeenka qaramada midoobay ee soomaaliya oo la hadlay qaar ka mid ah warbaahinta soomaaliya ayaa sheegay in jaamacadda la magac baxday United Nations Academy of Somalia ee uu guddoomiyaha ka yahay Professor Cali Maxamed Geedi aysan wax xiriir ah la lahayn qaramada midoobay oo ay jaamacaddu sheegato in ay xubin ka tahay sida uu Cali Maxamed Geedi horeyba u sheegay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa sheegtay in jaamacadda qayb ka tahay qaramada midoobay taas oo keentay in dad badan oo masaakiin ahay lacag ay ka dhacdo. Sida dadka loo qayaano ayaa websaytka www.unsom.org loo ekeysiiyey kan qaramada midoobay ee soomaaliya waana been abuur iyo marin habaabin dadka lagu sirayo islamarkaasina cali maxamed geedi oo rabay inay dhammaan u soo jabaan dadka wax ka barta jaamacadaha dalka waxaa nasiib xumo ah in cali maxamed geedi uu dhaqaale ka raadiyo shacabka inuu ku been abuurto magaca qaramada midoobay wasaaradda waxbarashada oo la weydiiyey in jaamacadda been abuurka ahi laga diiwaan geliyo wasaaradda waxbarashada ayaa sheegtay in ay diiwaan geliyeen jaamacadda cali geedi kadib markii cali geedi uu sheegay in jaamacadda xiriir ay la leedahay qaramada midoobay qaramada midoobayna oo arrintaasi si bareer cadi u sheegtay in uu ku been sheegtay cali maxamed geedi wasaaradda waxbarashada ayaa sheegtay inuu la qayaanay cali maxamed geedi beenna ku sheegay qoraal uu u soo gudbiyey oo ah mid xaqiiqda ka fog islamarkaasina dib dambe laga baari doono dhallinyarada soomaaliyeed ayaa looga digay jaamacaddan been abuurka ah ee cali maxamed geedi waxaana lagula taliyey in aysan mugdi gelin mustaqbalkooda ee iska hubiyaan halka ay waqti iyo qarashba ku bixinayaan ayna galaan jaamacadaha dalka ka jira ee saxda ah cali geedi oo ra-iisul wasaare horey ugu soo noqday ayaa hadda ah la taliyaha madaxweyne farmaajo ee dhanka siyaasadda islamarkaasina wax badan kala taliya madaxweyne farmaajo si kastaba ha ahaatee cali maxamed geedi oo ah ra-iisul wasaarihii hore ku meelgaarka dowladda federaalka soomaaliya ayaa iminka hadda soo weerartay fadeexadaani aadka u culus dhinaca kale kiisaska 24-kii saac ee lasoo dhaafay caabuqa 19 oo muqdisho oo markii ugu horreysay laga tiro batay wasaaradda caafimaadka soomaaliya ayaa soo saartay warbixintii maalinlaha ahayd ee tafaasiisha cudurka caabuqa 19 waxayna shaacisay kiisas hor leh oo bogasho iyo dhimasho uu sababay xanuunkaasi tirada dadka saacadihii u dambeeyey laga helay xanuunka ayaa lagu sheegay inay gaarayaan 47 qofood oo ku kala nool puntland banaadir soomaaliland iyo koonfur galbeed sidoo kale warbixinta wasaaradda ayaa lagu sheegay in 2 qof ay u geeriyoodeen cudurka caabuqa 19 halka 15 kalena ay ka soo bogsadeen kiisaska ugu badan ee 24-kii lasoo dhaafay la shaaciyey ayaa laga diiwaangeliyey deegaanada puntland waxaana laga helay 19 kiis banaadir ayaa laga helay 13 kiis soomaalilandna 8 kiis halka deegaanada koonfur galbeed laga diiwaangeliyey 7 kiis oo caabuqa 19 waa markii ugu horreysay ee kiisaska guud ee gobolka banaadir laga wariyey 24 saac ay ka bataan meelaha kale ee dalka waxaana maanta ka badan waxaana iminka ka badan maamulka puntland oo ka batay gobolka banaadir dadka cudurkaasi laga helay 42 ka mid ah rag waa halka 5 kalena ay yihiin dumar guud ahaan soomaaliya tirada guud ee kiisaska caabuqa 19 ayaa gaartay 1502 qof xaaladood 178 qofood ayaa kasoo bogsatay xanuunkaasi halka inta la og yahayna 59 kale ay ku dhinteen wadarta guud ee dalka dhinaca kale maxaa ka jira arrinta laga faafiyey safaaradda soomaaliya ee nairobi ee ku leedahay islamarkaasina warar xasaasiya kasoo baxaya dowladda soomaaliya ayaa qaadaysa tallaabo ay dadka ku xayiran kenya uga soo daadguraynayso iyadoo la raacayo tilmaamaha iyo taxadarka xanuunka caabuqa 19 balse mid ka mid ah warbaahintaasi dalka kenya ayaa safaaradda soomaaliya ku eedeysay inay sameynayaan baaritaano qarsoodi ah oo ku aadan caabuqa 19 telefishinka citizen oo ka mid ah telefishinada ugu afka dheer dalkaasi kenya ayaa aaminsan inuu hayo muuqaalo caddaynaya in muwaadiniinta soomaaliyeed lagu sameeyey baaritaano qarsoodi ah oo la xiriira caabuqa 19 tv-ga wuxuu leeyahay dadka waxay galayaan dhismo ay ku marayeen baaritaano qarsoodi ah sidoo kalena wuxuu soo bandhigay warqado caddaynaya in shaybaarka lanced uu yahay halka uu baaritaan ka dhacay kaasi uu mid ka mid ahi
khubaradooda oo markii dambe Twitter-ka ku beeniyay warka u baahiyay telefishinkooda. Si kastaba, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya isla markaasina ku howlan hawsha daadgureynta ayaa BBC-da ugu warramay wax walba, wuxuuna siiyey wareysi cod ah uu ku beeniyay arrintaasi. Marka hore, safaaradda Soomaaliya isbitaal ma lahan, mana jiro isbitaal ay heshiis la gashay, ayuu yidhi Mr. Tarsan. Isbitaalkan dowladda Kenya ayaa tilmaam bixisay oo tiri qofka ka baxa, annagana xaq waxaan u leenahay in dadkeena ku xayiran halkan aan ka daadgurayna. Dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya waa isku waafaqeen arrintaasi. Shardi waxaa ah in qofka baxaya uu ka caafimaad qabo caabuqa 19, marka waa inuu sii hubiyaa. Kadaan la dhaho Lancet waxay ku taallaa meelo kala duwan, meel walba ayay ku taallaa. Sababta aan kan u isticmaalayno waxay tahay sababtoo ah islii ayay dadka ka imaanayeen, waxaana la geliyey karantiil, waana isbitaal ay dowladdu cayantay, sida warbixinta uu sheegay. Anaga waxayna sir ma ahan, waa wax dowladdu ogtahay. Liiskii lasoo qaaday ee baxayay ee ahaa hubiya caaf ee laga hubiya caafimaadka waxaan u dirnay wasaaradda arrimaha dibadda. Safiirka wuxuu sidoo kale si adag u sheegay inay jiraan shakhsiyaad Soomaali ah oo ka xun shaqada ay qabanayso safaaradda Soomaaliya, isla markaasina soo abaabulaya halka, wuxuuna adeegsaday hadal adag oo ah in Soomaalidu iyadu cadow ay isku tahay. Tarsan wuxuu sidoo kale sheegay in kaliya shaybaarka Lancet uusan ahayn meesha ay dadka iska baari karaan, kaliya dad lagu qiyaanay 18 qofood oo kaliya ay iska baareen shaybaarkaasina ku yaala islii, iyadoo la og yahay inay safaaraddu soo daad gureynayso marka hore 107 qofood, sida uu safiirka sheegay. Kastaba ha ahaatee, Mr. Tarsan ayaa arrintaas iska fogooyay, isla markaasina sheegay annaga wax samaynayna waa wax wasaaraday ogtahay, ayuu yidhi. Dhinaca kale, gobolka Meru ee dalkaasi Kenya oo fakri galay kadib markii la joojiyey qaadkii Soomaali la keenay, jira aadna ugu xumaaday. Gobolka Meru ee dalkaasi Kenya oo qaadka laga soo dhoofin jiray Soomaaliya ayaa fakri xoogan lugaha la galay tan iyo markii ay dowladda federaalka ay joojisay qaadkii Soomaaliya ugu imaan jiray dhinaca dalka ee dalkaasi Kenya. Ganacsatada khaadka iyo beeralayda Meru oo dhigaya dibadbaxyo ballaaran ayaa waxa ay ugu soo horjeesteen xayiraadda saaran khaadka ay Soomaaliya u soo dhoofin jireen oo la joojiyey tan iyo markii uu dilaacay cudurka caabuqa 19 oo fara ba'an ku haya adduunka intiisa kale, sidoo kale dalkaasi Kenya. Sidoo kale, ganacsatada ayaa ka dalbatay dowladda Kenya inay wax ka qabato arrintaasi, iyagoona sheegay in khaadka la'aantiisa magaaladoodu ay ku noolaan doonto fakhri xun, isla markaasina dhibaato ay soo wajahday. Qaar ka mid ah ganacsatada oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sidoo kale tilmaamay inuu istaagay ganacsigii khaadka ee xaafadaha Islii oo ay Soomaalida ay ku badan tahay kadib markii lagu soo rogay band uu saameeyey isku socodkii xaafadaasi. Ugu dambeyntii, isbahaysiga ganacsatada daroogada, beeralayda, ururada ganacsatada iyo kooxaha diimaha ee waddanka Kenya ayaa waxa ay u ololeynayaan inay ku guuleystaan dhoofinta alaabada ay ka mid yihiin qaadka ee loo soo gudbiyo dalkaasi Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa lacag fara badan waxa uu ka soo galaa qaadka oo ay u soo dhoofiso dalka Soomaaliya, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho soo degi jiray maalin walba diyaarado sida qaad fara badan oo laga keenay dalkaasi Kenya, isla markaasina qarashaad aad u fara badan lagu celiyo maadaama dhaqaalaha Kenya oo inta badan halkaasi ku xirnaay, isla markaasina gobolkani Meru ugu daran yahay imanka ay soo wajahday dhaqaale aad u xun. Qorshaha doorashooyinka ee madaxweyne Farmaajo iyo Xaliima Yireey ma u shaqayn doonaa, mise waa u fashilmi doonaa? Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Farmaajo oo diyaarshaday qaabkii ugu soo laaban lahaa dalka ama kursiga, isla markaasina qorshe halis aad degay. Xogo qarsoon oo soo gaaray calan sida meedia ayaa sheegaya in kooxda ololaha doorashada madaxweyne Farmaajo ay miiska saareen siyaasad cusub oo la rabo in lagu maareeyo nidaamka doorashada ee dalka 2020-2021, isla markaana la xaqiijiyo doorasho saamixi karta soo noqoshada madaxweyne Farmaajo, isla markaasina si fudud oo kursiga ugu soo laabto. Sida calan sida meedia ay ogaatay, waxaa dhowaan isbeddel lagu samayn rabaa agaasimaha guud ee Nisa Fahad Yaasiin, waxaana booskiisa lagu bedeli doonaa Cabdulaahi Kulane Jiismar Reexaan, wiilka uu adeerka u yahay madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Sidoo kalena wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu magacaabi rabaa shaqsi magaciisa la yiraahdo Mukhtaar Qoraanse, waxaana loo magacaabi rabaa agaasimaha guud ee hay-adda diiwaangelinta ID-ga qaranka, taasi oo doorashada lagu gali rabo. Isla markaasina taasi ayaa ah midda keliya oo ku duuli rabo madaxweyne Farmaajo, isla markaasina ninkaasi loo magacaabi raba. Sida ay calan sida media ogaatay, magacaabista labadan shaqsi ayaa asal dhig u ah qorshaha lagu doonayo in loogu shaqeeyo siyaasadda la doonayo in mar kale madaxweyne Farmaajo uu talada dalka kusoo laabto, isla markaasina 2020-ka uu kursiga ku guuleysto.
مختار قرانسي او هري بحثت او اه هي الدنيسه ما دام او لونسري سيده لا شيغي لا عغاريسو هل دبيع 3 مليون او دولار كمريكان كاس لا ماركاسينا دالكا اسغا تغي اسغو خيل وريجين ان سمينين لما اوغا سيده صورته قال اي او تahay مسؤول لوغه برتي وح اسدبا مارين ان لاغو اامني كرو خيلكا اغاسيمها غوديه بخينته اي ديغا قرانكا اسلا ماركاسينا دورشدا لوغو اادي دونو عبد الله كولان لجيس من ريحان ويلك وادير كأو يهي مدحوين فرماجة أو مرر بدن ورباهين تقودها إياد ديبادة أي تبسي إن أو حرير ودا شقين أحكالات دحيو أمير كقودي أرقى الشباب أبو عبيدة قيبنا كأها قرحيو إياد ديل القرشيسان أو لغا فوليي سوماليا أو لها مسكحري كدن بيسي سيدا ورباهين دقار أي هرو أشيغان حدب وحالا يابل سيدا أي صورت قل كتاهي إن شخصيغا نو عاسي أهي لو مقعابو أغاسمها قودي هيا دنسا شخصي هاليس كو اه امنيغا قرنكا ايو ميدكا سياسيين تا معاردكا الدولة دا فدرالكا سوماليا عالن سيدا ميديا او هشي معلوماتكا كسابسان هولها اوغو هرية او اي قبان دونان لبا داسي مسؤول ايا اح ان اي ديوان جليان لبا إلا 3 مليان او موادين سوماليات كوا سو اسو جيرا كوا كبرك عيبو داها سوماليا اي قويساس دنير اهي او كن نول نولاشا فقريغا اه سي اي اوغو قيم قاتان دورشادا او مدحوين فرماجة رابا انو كسو نقضو حلك مركالي xalimiyare gudoomiyaha gudiga doorashada madaxa banaan ayaa la filayaa in ay 27 bishaan aynu ku jirnay ku dhawaaqdo sida ay doorashada u dhaceyso iyo goorta la qaban karo iyadoo shaacin doonta doorashada qof iyo cod ahay ay dhici doonto xalimiyare ayaa muddo xileedkeeda ku dhigay bisha June ee 2020 ka waana sababta ay u shaacin doonto in ay doorashada dhaceyso waqtigeeda waayo hadii aanay taasi sameyn oo aanay doorasho dhicin waxay xaliima ogtahay in aanay saaxada siyaasadda dalka aanay dib ugu soo noqon doonin isla markaasina halkaasii magaciido kulmi doono lama oga go'aanka ay qaadan doonaan siyaasiyiinta mucaaradka hadii doorasho aan lagala tala kalin ay saamilayda siyaasadeed sida ay calan sida media marar badan idi soo tabisay in ay suurtagal tahay hadii ay dhici weydo doorasho xor iyo xalaal ahay ay suurtagal tahay in dalka uu galo xaalad fowdo ah isla markaasina dagaal sokeeyo dib ugu laabto maadaama siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo saamilayda siyaasadeed aan waxba lala wadaagin taasi ay halkaasi ka imaan karta qaralaase maadaama ay hore ugu digeen mucaaradka ugu waaweyn sidoo kale maamul goboleedyada ay sheegeen haddii hal maalin lagu darsado inaan meeshaasi raalli laga ahayn si kastaba ha ahaatee sheekh shariif sheekh axmed ayaa ku dhaartay xasan sheekh maxamuud in doorashada ay waqtigeeda dhacayso haddii ay dhici waysana uu mas-uul ka yahay wixii dhacaa taas ayaa meesha ka saaraysa in madaxweyne farmaajo oo waqti ku darsado haddii kale waxaa dhacaysa sida la sheegaybo qalalaasa siyaasadeed dhinaca